mudanayaal marweyn ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ugu horeeyaan wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xogeyaha joogtada iyo saraakiisha kale oo soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan ee bambaxa golaha wasiirada oo halku dhigeedu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. walaalayaal isbuucii hore waxaad la wareegteen xilal la idin igmaday waana idinkugu hambalyaynayaa mar kale mas'uuliyadda qaran ee aad qabateen. waxaan rajaynayaa inaad howl gasheen shaqaalihii wasaaradaha ay idinkuna isla jaan qaadeen sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booqday. sida aad ogtihiin waxa aan golaha shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. sida aan ka warhayno xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas'uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda taas oo keenta gaab isku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. haddaba si taa looga hortago waxaa la idinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka idinka oo gudanaya mas'uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aad wasaaradaha u haysaan. aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100 maalmood ee soo socda taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay kuna soo shaqeeyay marxalado adag isla markaana meel fiican soo gaarsiiyay howlihii loo igmaday iyo waliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. haddii aan u soo laabto muhiimadda bambaxa maanta aan isugu nimid ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin 1 in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan kaas oo iftiiminaya mas'uuliyadda wadareedka habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. 2 in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. 3 in la dhageysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda gaar ahaan doorashooyinka amniga horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. 4 in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee 100 maalmood ee xukuumadda. 5 in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballan qaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100 maalmood ee quseeya. 6 ugu dambeyn waxaynu bambaxaan uga faa'iideysanaynaa in aan xoojino xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha guddi hoosaadyada golaha wasiirada iyo wasaaradahaba. waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee 3 maalmood ee bambaxu socdo in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu in ay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka bambaxu u noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadida waxqabadka hay'adaha dowladda. gabagabadii waxaa ku hanweynahay in bambaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100 maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyay.
oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka, dardargelinta federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga.